munaasibada ay ku qalin jabinayeen 22 arday oo dhameystay shahaadada diploomada ee dugsiga sare ee xanaanada xoolaha ee Sheikh Technical Veterinary School ayaa waxa ka qabsantay hoolka dugsigaasi. Ardaydan qalin jabinaysay waxay ka kala qalin jabiyeen labada kulliyadood ee kala ah xanaanada xoolaha iyo beeraha. Waxa munaasibadaasi qalin jabinta ka soo qayb galay wasiirka horumarinta wasaaradda gaadiidka iyo jidirka, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maayir ku xigeenka degmada Sheekh Maayir ka magaalada Berbere, barasaab ku xigeenka gobolka Saaxil, fanaanka caanka ah ee Maxamed Saciid BK, waalidiinta ardaydoodu ay qalin jabinayeen. Ugu horreyn waxa munaasibadan ka hadlay gudoomiyaha dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheikh Technical Veterinary School. Graduates, can we give them a clap for graduates? Full, and we will be happy that you carry the same image when you go to work out. We want you to be our ambassador. The school ku wuxuu soo dhaweey mar sharaf ka iyo madaxda ka socda dawladda oo hambalyeeyay ardayda qalin jabisay. Waxaan soo dhaweey dhamaan mar sharaf ka. I highly appreciate you for your great vision and also for giving the world the most sought for human skill, human resources. Waxa iyaguna intii munaasibadu ay socotay ardaydaasi u hambalyeeyay maayirka magaalada Berbere, maayir ku xigeenka degmada Sheekh, barasaab ku xigeenka gobolka Saaxil. Waa taariikh buu leeyahay, taariikhda uu leeyahay baan ku xusaynaa. Sheekh hadaanu nahay aadanu aad baanu soo dhaweynaynaa. Si fiican bay ula dhaqmaan dadweynaha Sheekh, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya ilaa maamulkooda sare ilaa iyo kooga hooseeya ilaa ardaydooda ee ka socda gobolka Eagle iyo aqoonta bartay ku soo badbaaday maanta. Waxaan leeyahay waxa taagantay guul mar labaad waan idin ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo kuwa dalka iyo dadka baan facalaha ka baxaysa aada gobolada ka ku jiraan gobolada cadda u faa'iideeya oo dhulkaasi ka faa'iideysta oo xoolaha ku dhaqa oo beeraha ka dhiga dadka beeraha iyo fakultka fitimeriga. Waxa kale oo aynu iyagana mahad labaad u celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii ku soo tabacday ee halkan soo gaarsiiyey ardayda iyo guud ahaan hay'adda Tarnofa iyo ururka iga oo iyaguna gacan ka geysta sidii uu u socon lahaa iskuulkan. Gunaanadkii waxa munaasibadaasi iyaguna dhankooda u hambalyeeyay oo ardayda farxadda kala soo qayb galay wasiirka horumarinta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ugu celinayaa hambalyada dadka qalin jabiyey, ardayda qalin jabisay, hambalyaan ilaahay alf mabruuk si wada maxaan ku dhahdaa cilmiga intii dhiman. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maxaan ku dhahdaa igaad oo xagga maxaan ku dhahdaa fank iyo iskuul horinkooska inaga maxaan ku dhahay naga caawisa Afrikada kalaba xoolaha Soomaalida insha Allah loo dhoofin doono dadkii hormuudka u noqon lahaa ee ficilka xambaari lahaana. Waxaan rajaynayaa inaad idinka tihiin. Waxaan jecelahay idinka baajkiinan iyo 12-kii baajka idinka horreeyay inaad qaadataan. Waynu kari karnaa waayo waxaan aaminsanahay dhulkeenu xagga xoolaha iyo xagga beerahaba inuu aad ugu fiican yahay, sababtoo ah inagoon xoolaha wax ku korinaynin ayaa haddana waxaa la yidhahdaa marka 3 million ama 4 million neef loo baahdo waddanka keliya lagaga heli karaa oo waddanka Soomaalida ay ku dhaqan tahay. Markaan waxaan isleeyahay haddeen aqoon u yeelano waxaynu noqon karnaa dalalka ama dalalka ku dhoofin kara caalamka xoolaha ugu badan. Sidaa darteed waxaan jecelahay hablaha iyo inamada halkan fadhiya xagga xoolaha iyo xagga beerahaba inaad fikirka xambaartaan. Waan hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiintaba beeraha iyo marka la isku daro xooluhu labaduba waa laba ma laga maarmaana agaasimihii guud ee beerahan ahaa. Ardayda beeruhu hadday dadaalaan shaqadoodu markiiba way gelayaan, xooluhuna markiiba shaqadoodu way gelayaan, laakiin waxaa la rabaa in la samro shaqadana la galo. Wixii gabagabadii munaasabadaasi waxa shahaado ay kala gudoonsiiyay ardaydii dhameysatay kulliyadaha xanaanada xoolaha iyo beeraha. Markii munaasabadda soo dhamaatay, telefishinka Star waxa uu la wadaagay ardayda qalin jabinaya dareenkooda. Madaxweynaha kana tirsan ardayda gobol ka soo gashay magaalada Sheekh, degmada Sheekh, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan waalidkaygii la soo qaraqbtay waxbarashada. Waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحن شوقنا حفلة دي قلي شبينتا أعطون غفر حسنا يددال بدنك بعدي إن ما أنت كمل داليو وحن سوى ذي أفر سنة تلفيشك عالمي ستار تيفي تكسك حنانا الحولها إدقمة الشيخ.